ten da mantis lavovki dėjas ir silverti gapti namo šie įdžiazį dėmią. Imad dūdinki, afif ka alim ka izu dinki, abidaya, obsilahaya. Gadit la anto dingesi hai galo be sheikhi gesi haya magabanane forki bishara au fam jero fa sheikh jero kisiyay tawxiid ka daada qol shay mahaye alaata samay soy lisan ka dooro likin lugoyna madabki wiigi martabaada dumowli mannanki mal sheegadaayo mal weeldadaayo mogowowaawe malaaday sheykhi maadbix mubiir muctabir malaado Oh, my God.